طوالي بطاري ما كنت ويسي نرشوت نرشوت بيتي ما توتشوما يسن نورو شوب بيت المسا دانكون طلعية حصوصية ومضوالي بطاري توتشوما يسن نورو شوب بيت المسا دانكون توتشوما يسن نورو شوب بيت المسا دانكون وحمات المقالة عينا بي حرونتو قوبل كسرار لغو حسين مالك قران نمدى سومالي لان اسي ديو تومان كمي او قود هان بسومالي لان لغو حسيني كومانان كمي الشعب كرير عينا بايا صعد لغو كسو مري جيدتك يولي بشاو اريعنا مقالة عينا بها البولو هوا وحنا الارك ايرنا مان بوسارة ده كلا دوان لكاول قلو قوبل كن سرار او ايقو هرريان وسارة ده لنغير ده يعيارها عافي مات كمالية ده بانك ده حي يولي بدوكسية ده ايان لهوريا العمر بن خضاب هاو مينها قران كأنو يولي بورور كنقاد وحنا وقدم بيتي ايسي قصو بيشرو تنخير يد مقالة ده عينا بو وحنا هل قاسي كلا هل مامول كهير قوبل ايه هير دقمو قد ده قوان غابة ده حسك سيدي دي تومان كمي وحنا هاد الله دوذي كمي دها مانتا وا مالين قران وا مالين تي قوني سوتاقين ده سومالي لان waa maalintii inaga oo gacmaha isaysanna aanu dhidibada u taagnay in qaranimada Soomaaliland Soomaaliland iskama iman hanti badan baa kulluntay dhig badan baa ku daatay hawl badan baa loo galay waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhamaatay inuu Ilaahay in naxariis jannada ka waraabiyo inteena ku noolno inaynu bashbash iyo barwaaqo ku noolaano marka gurigood baa loo baxayaa xafladeena waxaynu ka dhiganaynaa maalinta mar haddaynu muujinay oo barnaan baxnay oo qarnimadeenii muujinay waa inaynu u baxnaa gurmadkana oo ciidankeena taageerna iyagoo guul ballaaran ka soo hooyay jiida hore aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa xafladda waa la soo gaabinayaa maalinta eedin mayda ayaa la siinayaa sharaf habeenkaas aynu xafladda qabsanayna shahaado sharaf kana waynu bixinaynaa maalintaas aynu khudbadeena ka dhiganaynaa waa la soconayaa wixii wax garad iyo wixii aqoonyahayna iyo maamulada oo dhan jiid hore soconayaan waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan salaanta labaa salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan kaloo salaamayaa ciidamada jiid hore jooga ee dalkeena difaacaya maanta waa maalinta aynu ka goosanay Soomaaliya maadaama aynu ka goosanay Soomaaliya weli wayna soo shuqashuqaynaysaa waa aragtaana maanta la dagaal bay soo qaadeen wixii meydkooda iyo dhaawacooda ay gaarsiistay iyaga isgaarsiiyey innaga ciidankeennu guul buu gaadhay iminkana annagu waxaanu qabanaynaa jiidda hore idinkuna faatixada soo raaciya inay dalka dhammaan gacanta ku wada qabtaan sagaar mudane iyo marwo waa loo mahadcelinayaa sidaa usoo baxdeen qeybaha iyo qaayaha le aad iyo aad baa umaadsanteen waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mashaacabka reer Soomaaliland iskuullada haweenka ururada haweenka now waxa weeyaan waa maalintii qarankeena waynu muujinay waxaa socda dagaal baa socda oo ku socda ciidamadeennii xafladda waa la soo gaabinayaa waxaynu ka dhigaynaa habeenka sideed iyo tobanka may waxaynu u gurmanaynaa ciidamadeena oo u gurmanayno oo dhaawacii la doonay shacabka reer Soomaaliland waxa weeya waa maalintii qaranka waa muujiseen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa allahu akbar allahu akbar waata waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saraar degmada Caynaba sida ay u soo baxeen aad iyo aad iyo aad baa u salaamantihiin hadalku wuu urursan yahay maadaama loo ballamay xaflad dambe waxaan leeyahay waxaan gaar u sii salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka jiidda hore ee dagaalamaya waxaanu diyaar u nahay naf iyo maal inaanu ku difaacno dalka ayaanu diyaar u nahay haddana waxaanu galaynaa gurmad degdeg ah oo ah madaxda ururka now halkan waxaan ka salaamayaa jamhuuriyadda Soomaaliland siiba gobolka iyaga Saraar heer degmo iyo heer gobolba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan kale oo salaamayaa ciidanka qaranka meel kasta uu joogo waxaan leeyahay ha noolaadan ciidanka qaranka ha noolaado
anigu waa maamula cashuuraha bariga kuna hadlaya afka wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Waana u hambalyeynayaa dadaalka iyo juhdiga ay dalkooda gelinayaan. Maantana waa maalin qaran, waa 27 guuradii jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirkayga wasaaradda maaliyadda.